maxaa la ku ogeyn barnaamijka robotka ah oo sida adiga oo kale u dhaqmaya? Waxa uu leeyahay aqliga iyo maskaxda aad leedahay, waxa uu leeyahay fahamka bini'aadamka oo kale, waxa uu sidoo kale leeyahay xusuusta iyo qabashada sida bini'aadamka oo kale. Cajiib barnaamijkani aan maanta muuqaalka raba inaan kugu tusi. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa Titana Robot. Wuxuuna ka mid yahay robotyada ugu cajiibsan ee dunidan aan ku noolnahay lasoo saaray. Waxa uu leeyahay fahanka iyo caqliga iyo maskaxda uu leeyahay qofka bini'aadamka. Waxaan u dhaqmi karaa sida qofka bini'aadamka u dhaqmayo. Cajiibe barnaamijkan ama robotkani loo yaqaano magaciisa Titana Robot wixii loo sheego ma iloobo, waxaana taa kasii daran oo bini'aadamka uusan lahayn laakiin asiga uu leeyahay waxaa ka mid ah luuqado fara badan ayuu hal mar ku hadli karaa, sida Ingiliishka, Carabiga iyo Sawaaxiliga, sidoo kale luuqada Chineeska. Barnaamijkani ama robotkani loo yaqaano Titana Robot waxaa soo saaray shirkadda Huawei. Soo saarista barnaamijkani waxaa ka dhalatay dood badan. Waa laga yaabaa adigu inaad xataa aas weydiiso, mise leedahay barnaamijyada bini'aadamka oo kale u dhaqmaya ayaa jira? Titana Robot waxa uu dhaqmayaa sidii bini'aadamka oo kale, waxa uu leeyahay fahan, caqli, maskax isku darsaday, intabana wuxuu uga egyahay sida bini'aadamka oo kale. Haddii tusaale kale wax u soo taagto oo kale ama aad la hadasho oo kale, waxa uu leeyahay fahan hadalkaas uu ku turjumi karo ama ku fahmi karo. Cajiib luuqad kasta aad ku hadli kartana waa u fahmayaa. Tusaale, haddii qof Jeynes uu yimaado ama qof luuqadda Carabiga ku hadlayo, labadaba luuqadooda ayuu ku hadlayaa. Waa Titana Robot waxa aan kaala hadlayo. Ku soo dhawaada xarunta VIT Customs waa hadalada iyo shaqada robotka loo yaqaano Titana Robot. Waxaa soo saaray shirkadda Huawei. Shaqadiisuna waa inuu la sheekaysto la kaftumo dhammaan asxaabta soo booqanaysa kambanigan. Wuxuu hadda la sheekaysanayaa dadka hortaagan ee u soo daawasho tagay. Madax, wufuud ayay isugu jiraan. Wuxuu u sharxayaa macnaha tiknoolajiyadu ay leedahay. Cajiib qaab dhismeedkiisu wuxuu u egyahay sida bini'aadamka oo kale, hadalkiisuna waa isla sida bini'aadamka oo kale, kaftankiisu waa saa'id. Cajiib waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah habdhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo fahankiisu waa sida bini'aadamka oo kale, kaftankiisu waa saa'id. Waxa uu sidoo kale ku hadli karaa luuqadda Carabiga, Ingiliishka, Sawaaxiliga iyo sidoo kale luuqadda Chineeska. ma ahan qof bini'aadana ee waa macbal la sameeyey loona sameeyey lana caqliyey. Cajiibe Titana Robot waxaa soo saaray shirkadda Huawei. Soo saaristiisa kadib Titana Robot waxa uu la kaftami karaa bulshada qeybaheeda kala duwan, asigu weliba la sheekaysanaya lana xaraabaya. Waxyaala cajiib kale ee Titana Robot uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii tusaale oo kale aad isdabeecad fahmi weysaan oo kale, wuu kuu xanaaqayaa, weli wuu ku aflagaadeynaya, wuxuuna ku dhihi doonaa iga hortag, waxaa tahay malahane, bini'aadamka waa lagu soo qalday. Cajiib xilliga la joogo sheekada, Titana Robot wuxuu kaaga sheekeynayaa qisooyinkii dunidan ka dhacay ee cajiibka lahaay. Sheekooyinka cajiibka lahaay ee dunidan ka dhacay dhammaanteed waa xusuusan yahay. Haddii tusaale oo kale aad la kulanta maanta, saddex maalin kadibna aad la kulanta, wuu ku xusuusanayaa magacaaga iyo sidoo kale meesha aad kula kulantay, dhammaanteed waa u yaqaanaa. Titana Robot qiimaha lagu kala iibsanayo waxa ay gaaraysaa xilligan la joogo 70 bilyan ee lacagta Maraykanka. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah sanadkan soo socdo waxaa lasoo saari doonaa Titana Robot lamaantiisa. Runtii dadka gata lamaanta si firi ayay ku heli doonaa. Lamaantana waxaa la rajaynaa inay noqon doonaan dad lamaana, dunida halkaas ayay maraysaa. Waan ogahay adiga daawanaya muuqaalkan aad ayaa ula cajabtay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inta aad la yaabta uu leeyahay Titana Robot qaybta faalada commentiga ula soo wadaag. Tiknoolajiyadu way soconaysaa, waxyaalo badan ayaa la sameeyey, goor dhowna waxaa la soo saarayba sida aan maqlaynay.
ربطيو سيدا هويدا سيدا ديارادي او كان او دوريا هويدا تانيا كواس هويدا بسوش شاكي سرعي وحيلا بلما مقالكا مقالكا كون جينيا